ururka somaliland finnish association ayaa caasimadda somaliland ee hargeysa ku soo dhaweeyay ururka marta oo ah urur ka howlgala dalka finland kana shaqeeya arrimaha haweenka guddoomiyaha ururkaasi iyo wafdaya horkacayso oo ka soo degay garoonka igaal international airport ayaa waxaa halkaasi kaga hortegay xildhibaano aqoonyahan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka somaliland finnish association ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka jeediyay agaasimaha ururka somaliland finnish association axmed maxamed faarax wuxuuna faahfaahin ka bixiyey safarkana ay somaliland ku timid guddoomiyaha ururka marta. Waa markii ugu horeysay oo marta ay timaado meel soomaali joogtaba dalka ugu horeeyana waxa weeyaan somaliland. Sababta u timidna waxa weeyaan in ay hawl ka qabato kuruqaadista tayada iyo hufnaanta haweenka. Ujeedaduna waxa weeyaan maadaama aanu kasoo guurnay marxaladii miyigoo maanta aynu magaalo joogno, habdhaqamiimeedkii xarfadihii aynu ku lahaan jirnay maanta hoos bay u dhaceen. Dabeeto waxaa loo baahan yahay xarfadihii lagu noolan lahaa magaalo. Taasna waxaanu ka baryaynaa marta oo boqol sano iyo dheeraad, laba boqol ku dhowaad hawshaas soo waday. Xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee soo dhaweeyey guddoomiyaha ururka marta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa kelmado soo dhaweyna madasha ka jeediyey. Halkan waxaan ku soo dhaweyni doonaa urur kalaado maarta oo urur weyn oo haweenka finland ka dhisan 150 sano dhisna. Guddoomiyaha ururka maarta oo halkaasi ka hadasha ayaa sheegtay inay safarkeedu u yahay kii ugu horreeyay ee ku timaada somaliland, waxayna sheegtay inay somaliland ka taageerayso sidii ururada haweenka kor loogu soo qaadi lahaa, isla markaana ay u yeelan lahaayeen aqoon ku filan sidii ay u kobcin lahaayeen ururadooda.